نصيب ضرر وحي دعاي شلي وحي أهاين وح آدي آد لو حمادو رئيزاريه لو حل ساري دور شوين كأنو غبتو إن لسكو دوشي سرع دهرا شغال إن لوغا قادو حفيس كلاغا حستو لو آدك سدا أود عيدا وحي نغتارين أهون في أن لفلينين آدي آدو حن habeen waan wanaagsan saaxiibyal meel kasto aad joogto nu diyaar garoob ah idaacadeena habeenimo inaad ka daawato channel-keena YouTube ka sirta wararka iyo calankii news iyo aad naga daawanaysan saaxiibyal waa habeenimo 3/4 ayaa soo galeysa taariikhdu waxay ku beegantahay 28ka December sanadka 2022 idaacadeena caawana saaxiibyal qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona midowga musharaxiinta oo dalbada in farmaajo si degdeg ah kaga guuro Villa Somalia ee daacwad culus oo lagu soo oogayo farmaajo saddex daacwad ayaa lagu soo oogaya farmaajo waxay yihiin iyo waliba farmaajo loo qabtay 4 inuu kaga guuro madaxtooyada Soomaaliya xoogihii ugu dambeeyay ee qoraalka midowga musharaxiinta ayaan idin soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee caali guud laabay iyo madaxweyne qorqor ay kaga aamusiyeen xiisadda iyo khilaafka farmaajo Roble aan ogaanay iyo janaalkiina sirta wararka oo durbahale macluumaad rasmi ah oo ku saabsan labada madaxweyne sababta kaga aamusan khilaafkan qodobada kale ee warkiina caawad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqday madaxweyne qorqor oo la xaqiijiyay inuu ka qayb galayo shirka uu cilaamiyay ra'iisul wasaare Roble ee ka qaybgalka shirkaas oo maantaba u soo gaaray magaalada Muqdisho xog ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona magacyada iyo beelaha saddex xildhibaan oo maanta xasaanadii uu ka qaaday Cabdicaziis lafta garen maxaa ka jireen saddexdan xildhibaan ay baraha bulshada ku caayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayna ay lumiyeen xasaanadooda sideese loo maray warbixin ayaa in kaga hayaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo qabtay shir jiraacid oo ka duwan kuwii hore asagoo si kul u dhaliilay farmaajo kana hadlay inqilaabkii farmaajo rabay ra'iisul wasaare uu ku sameeyo iyo Sheikh Sharif oo mar kale cilaamiyay dagaal buuxa oo farmaajo ka dhana waxaan idin soo gudbin doonaa shirkii jiraacid ee Sheikh Sharif oo dhinacyo badan taabanaya iyo wararkii ugu dambeeyay ee shirarka caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya mashquul xoog leh ayaa ka jira xafiiska ra'iisul wasaare Roble si la mid ah farmaajo mashquul ayaa la soo sheegayaa isbeddello waaweyn ayaa dhici kara xaaladda guud ee caasimadda iyo ciidankii badbaado qaran oo Muqdisho wali ku sugan qodobadan ay kuwa kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacadeena caawa qayb ka noqo saaxiibada ku xiriir channel-keena subscribe noo dhig gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeenimo soo dhowaada saaxiibyaal aan ku bilaabo farmaajo ayaa u muuqda mid ay ku sii kordhayaan cadaadiska xoog leh oo la kulmaya isagoo hadda laga dalbaday in si degdeg ah kaga guuro Villa Somalia dacwadna lagu soo oogayo wax ka yara 4 ayaa loo qabtay farmaajaha waqtiga ka dhamaaday ee fillada dhex fadhiya isaga oo la sheegay inuu ka soo baxo Villa Somalia golaha midiga musharaxiinta Soomaaliya ayaa cambaareeyay isku dayga afgembiye ee 7-laatankii December 2022 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo abaabulay farmaajo ayaa shalay ciidan dulliga xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyay si uu talada dalka uu kala wareego ee isaga oo sii hoggaamiyo una markii dambe uu keeno ra'iisul wasaare kale cusub laakiin afgembigaas ayaa dhicisoobay oo uu fashilmay golaha midiga musharaxiinta ayaa si kulul u cambaareeyay isku daygii afgembiye ee 7-laatankii December ee 2022 ee ka dhacay madaxtooyada kaasoo madaxweynihii hore farmaajo soo abaabulay golo wuxuu afgembigaas dhicisoobay u arkaa mid qiyaano qaran ah oo lagu duminayo hay'adaha dastuuriga ee dalka laguna carqaladeynayo doorashooyinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay in awood ciidan uu ku qabsado hay'adaha dowladda ee dastuuriga ayaa lagu jiray qoraal ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta ayaa dalbaday in si degdeg ah dacwad lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inta dacwadaas ay socotana madaxtooyada laga soo saaro guluhu wuxuu dalbanayaa in farmaajo si degdeg ah u baneeyo Villa Somalia sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo afjarmo carqaladeynta iyo weliba sidoo kale shirqoolka farmaajo u maleegayo ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyay ra'iisul wasaare Roble oo sheegay inuu qaaday tallaabo geesinimo leh
horumarin weyn ku sameeyay isagoo diiday in dalka dagaal ay ka dhacaan. Golaha wuxuu u mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Roble oo si geesinimo leh kaga hor yimid ama diidayba inqilaabkii uuna muujiyay shacabka Soomaaliyeed ee dalka doorashada ee farmaajada dibadda laga saarayo. Golaha wuxuu codsaday in golaha wadatashiga qaranka ay si degdeg ah u ansixiyaan tabashooyinka habraaca doorashada ka jira, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay difaacaan dastuurka dowladnimada, ayna garab siiyaan ra'iisul wasaaraha, ayna ka hortagaan isku day walba oo lagu duminayo hay-adaha dastuurka uu soo abaabulo farmaajo. Golaha midowga musharaxiinta ayaa dalbaday in dacwad lagu soo ogo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday farmaajo oo weli xafiiska dhex fadhiya, ayagoo ugu baaqay in 48 saac wax ka yara uusan ku sii fadhin xafiiska oo uu baneeyo, maadaama muddo-xileedkiisii sharciga ahaa oo idlaaday. Aan u gudbo warbixinadeena kale, sababta rasmiga ah ee guud laaba iyo qoorqoor ay kaga aamusayn xiisadda farmaajo ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ka aamusan ka hadlida xiisadda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana waxay caddaysteen mowqifkooda halka ay taabacsan yihiin dagaalka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday farmaajo. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Jubaland ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed iyagoo taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shirki uu cilaamiyo golaha wadatashiga qaranka oo ay sheegay inay ka qayb galayaan. Sidoo kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saacad ula saftay farmaajaha waqti uu ka dhammaaday fillada dhex fadhiya, isagoo ka hor yimid shirki ra'iisul wasaaruhu uu qabtay oo ku baaqay golaha wadatashiga qaranka. Haddaba, maxaa ilaa hadda uga aamusan yihiin labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubaland caddeymo muujinaya mowqifkooda siyaasadeed iyo halka uu jiro ayaan soo koobi doonaa. Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, ayaa sheegay labada maamulba ay labada dhinac u dhexeeyaan khilaafka siyaasadeed ah ee hadda ka taagan. Waxa uu sheegay sidoo kale labada maamul ee xilligan ay fiirsanayaan dhinka ay aadi doonaan, laakiin waxay u badan tahay, ayuu yiri, dhanka ra'iisul wasaare Roble, maadaama aamusnaantooda ay muujinayso dhanka Roble inay jiraan. Haddii ay dhinka farmaajo jiri lahaayeen, way taageeri lahaayeen shirka farmaajo oo waxay la mid noqon lahaayeen Cabdilcaziis lafta garan, ayuu yiri. Dhinaca kale, waxa uu si qabaa Master Xasan Xalliye oo falanqeeya siyaasadeed oo isna London ku sugan nala hadla Janaalkeena Sirta Wararka, ayaa sheegay in loolanka dhinacyada muuqda ay aada u xoogantaha, sidaa darteed nacali guud laabi qoorqoor ay saarantaha mas-uuliyad ka weyn kuwa hadda saaran. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in aada u adagta in cali guud laabi qoorqoor ay la jiraan ra'iisul wasaare Roble ama ay la saftaan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday farmaajo. Maamulada ma haystaan dhaqaalo ku filan, waxay ka cabanayaan dhaqaalo xumo. Haddii ay la jiraan farmaajo, waxaa laga yaabaa Roble inuu qaado tallaabooyin dhaqaalaha yar ee ku haystaan uu ka xanibo. Haddii Roble ay aadaanna, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha yaryar ee helayaan in farmaajo uu ka xanibo, ayuu yiri Xasan Xalliye oo falanqeeye weyn oo arrimaha siyaasadda u dirisa. Waxaa sidoo kale dood ay ka taagan tahay haddii madaxweynaha cusub ee dalka qabsado oo isbeddel ay ku dhici karto maamul goboleedyada dalka. Lafta Garen waxa uu mar walba u aaminsanyahay hadduu farmaajo meeshu ka baxo uu asna weyn karo hogaaminta Koonfur Galbeed, waana wax iska muuqata. Si lamida aragtidan waxaa qaba hogaamiyaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Labada maamul ee hadda beelaha wiyi ka soo jeeda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa ilaa hadda mowqifkooda caddeyn. Si kastaba, madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa labaduba hadda soo gaaray magaalada Muqdisho oo caawa ay caasimadda ku sugan yihiin. Dhinaca kale, aan u gudbo, madaxweyne qoorqoor ayaa la xaqiijiyey inuu ka qayb galayo shirka uu cilaamiyo ra'iisul wasaaraha. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaciir Qoorqoor uu ka qayb galayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu cilaamiyo ra'iisul wasaaraha kaasoo Muqdisho ka furmaya. Wasiir Cabdulaahi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta qoorqoor ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho, ayaa qoraal kooban uu soo dhigay Facebookiisa, waxa uu ku sheegay in qoorqoor oo u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaan aniga iyo xubno ka mid a golaha wadatashi golaha wasiirada iyo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan aan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaciir Qoorqoor oo u yimid caasimadda ka qaybgalka madasha wadatashiga qaranka uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu yiri qoraal uu daabacay wasiirka amniga Soomaaliya.
shirkan waxa si cad u sheegay inuu san ka qayb gali doonin madaxweynaha koonfur galbeed halka qorqor iyo lafta gareen wali aysan cadeyn mowqifkooda ka qaybgalka shirkan أحمد مدوبي سعيدان هوري يوبل لقادن إنه إيمانه مقدشو تطبيل ياتنك بشان يونو هاين شركة وفرمان بالسد دي بودا عيا كويمد ما دام قلاف لنعيده وقادو حوغي سيكاسو قاري هرق عن كهذا الاه مدحوين قرقورة يا قلبتا كاسو دولو دو سمرب ونسو قاري مقدشو وليلا ما عدا قرشاها سفر كيس مقدشو مركا لقار ريبو إن وزيرك أمني الصمالي وحقيجيا إيه إن وز أحمد قرقر مقدشو يمد كقب قدك شركة وراك خريا شيقيا إن قرقر وربو دحد حاذن إن وقصم يرى إزلو زارها إما دحولها ودحد حاذي سوو حالي وقلاف كالبدا مسؤول هكاك وراك يقول دمي مقدشو إن قرر ويقي دناي شيخ شريف عصي شيخ إيه مقعيدة يبالها صدح اللي بالو حسان ندو كقاد عبد العزيز لفتا قرين xilbana da maamulka koonfur galbeed ayaa maanta cod gacantaaga xasaanadii ugu xayubi saddex xilbana oo baarlamaanka maamulkaasi saddexda xilbana ayaa waxa dacwad ka keenay xafiiska xirralinta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed kadib markii la sheegay inuu amarkaas u bixiyay madaxweynaha koonfur galbeed saddexda xilbana xasaanada laga qaaday waxay kaliyeen koow xilbana xasan maxamed guudo oo ka soo jeeda beesha garwaale لبا حلبان اسماعيل احمد عبد الله وصلنا كسو جدا باشا ايمد صدح حلبان انجينير ابراهيم معلن علي وصلنا كسو جدا باشا ليسان وانا صدح ده حلبان ما انت حسان هذا لقى قاري اذا انت حلبان نظن وحا برماك كور جيدي حير لاليها قود يكون فرق البيت ابو كات الشيق اذن مقتار شورية حلبان نظن يا دوان كون فرق البيت كو اذا ين ان يكون فشلين تعرمها امنية عدالة ده يوليب ارمها بلشدة مسوق ماسوق يصدو كله كنت تكلف الأوداد ولا سميم لما نحوجها المركة يصاب النجان يلا شقين عبد العزيز لفت الجرن وقاد كجعر وده سوى أمرين حسانة لقى حيوبيا حقت عن وهلا يجينا الكن سرت ورك يا شيء قصة إن سد حتى الحلبان سعد كجوري ما ذن قاب كل لفت الجرن وما ملا يكون فرق البعد إي سياسي أنت كلا عن دولة ده حكة ترسم حصي شلفت الجرن أو كون فرق البعد روغا اما جوغا با حوكم كتاليس كيسا ايا اادو ادك انا ما ملكاس ادالي عيسو اما واحد كشيكتو gordow waxay idin soo gudbin doonaa shirkii Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Muqdisho ku qabsay oo ku qabtay oo kaga hadlay inqilaabkii farmaajo hase yeeshay aan soo koobo maxaa caawa Muqdisho ka soconaya wararkii ugu dambeeyay ee caawa ee Muqdisho shirar kala duwan ayaa ka dhacay galabta ilaa ee caawa kaasoo looga hadlay xaaladda dalka iyo qilaafka ka jira kaasoo todobaadkii labadii saac ee soo dhaafay si xoog ah barashada u qabsaday madaxweynaha galmudug Ahmed Cabdi Kari Qorqor oo si wa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa durba bilaabay kulamo magribnimadii caawa la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Reisul Wasaare hore Xasan Cali Qeere dhamaan kulamadaas ayaa kuwa looga arrinsanay xaaladda way adagtahay in macluumaad badan laga helo kulamada qorqor uu leeyahay xubnaha qaar ee musharixiinta mucaaradka ee saaxiibada yihiin maadaama kulamada in kuwa xiran sidoo kale madaxweynaha galmudug Cali Guudlaab ayaa asna caawa magribkii Muqdisho soo gaaray oo dhankiisa wuxuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo xal u raadinaya waxaa sidoo kale jira kulamo dhexmaraya farmaajii wasiirro la sheegay xukuumadda ka tirsan kulankaas oo mid qarsoodi ah looga arreesanayo xaaladda dalka ka jirta cabsi dagaal ayaa ka jirtay xasilooni darri magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa u muuqday nin diyaar u ah in wada hadallo lagu dhameeyo khilaafka kala dhexay ra'iisul wasaare Robles sida ay muujiyeen wasiiradiisa sidoo kale magaalada xasilooni ayaa ka jirta oo caawa jabiga magaalada uu ka xasiloon yahay sidii uu xali u ahaa hagaag wararka ugu dambeeyay ee xaaladda Muqdisho ayaa nin dulmaray midowga musharaxiinta ayaa qabtay gar ahaan hoggaamiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif ayaa saada kaga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo goor dhabeed Muqdisho shir jira ku qabtay ayaa soo dhaleeceeyay afgembigii farmaajo oo qorsheeyay Sheikh Sharif ayaa sheegay in talaabada shale ee awoodda ciidda loo adeegsan ra'iisul wasaaraha ay aad u xumeed taasoo tilmaamay mid aan sax ahayn asagoo ka digay qalalaasaha farmaajo dalka uu horseedayo shirka jiraayada Sheikh Sharif ayaan idin soo gudbin doonaa asaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena caawa alxamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillah baad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel joogan ba baad saxaafada cid kastaba meesha ay joogto waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh intaas kadib war saxaafadadkan waxa ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyay dalka ka dhacay markii hore aad iyo aad aan ugu xunahay wixii dhacay dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda marxaladda ugu dambeysana waxaa lagu jiray
doorasho lagu soo heshiiyay oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen. Annagoo dhan waxaan quudaraynaynay in la saxo doorashooyinka ay noqdaan doorashooyin hufan, cadaalad ah, lagu kalsoonaan karo, natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya ee dowladnimada inay hore u socoto inay ka soo baxdo. Laakiin nasiib darro wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado. Ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto, in laysku dayo heshiis sharci darro ah, shaqada in looga qaado, xafiiska laga xirto, loo adeegsado awood ciidan, waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin, aad iyo aad u xun. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meel joogaan bay adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tallaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo, waa marxalad aad xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeenna isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro, maxaan ku yidhahdaa kala qaybsanaan, cudurkaas maanta covidka ahoo cid ka waraysa aysan jirin, cid si gaara ugu dadaalaysa aysan jirin, ayay la daalaa dhacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo, horena loo socdo. Arrinta labaadna waxa waaye, dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto, in loo istaago ayagana sidii dadka tabaaleysan loo gargaari lahaay, dadka waxhaystana ay gacan uga geysa lahaayeen, dadka wejiga le wejigooda ugu gidi lahaayeen, adduunkuna ugu soo gurmin lahaayeen. Waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga, dadka Soomaalida ay difaacaan, ay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga iyo cadaaladda, inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara, ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay, ilaaliyaan sharciga, dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada, aysan ku milmin maxaan ku yidhaahdaa siyaasadda. Ciidan shacabkiisa la diriray waa ognahay meesha uu ku dambeynayo. Marka waxaan leenahay Soomaali, haddaana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasiyah oo dhaca iyo ciidanka oo loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo shacabka meesha uu ku dambeynayo. Marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jiifateen, qoraxda aad u joogteen, aad u dhaawacanteen, saaxiibadiina ay u dhinteen, ilaaliya oo ah inuu sarreeyo sharciga, amnigana la ilaaliyo. Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasada aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo aheeday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, iyadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya in laga qaado shacabka Soomaaliyeed in adduunka ay ku deeqaan, runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi in la hor istaago doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hoggaaminayay oo soo saxiixday, raalli ayaad ku ahayday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo.
marka waxaan ku leenahay u daa ra'iis wasaaraha shaqadiisa ka faragelinin xilligaaga waa dhamaaday dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhamaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusan ay goosteen marka ku darsanin ina adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado maanta waxa ku banaa waxa waa ra'iis wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahnaad heli kara waa adiga marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro waana waxaan la filaynin dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hogaamiyey raba inay hogaamiyaan ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn waxayna ku qancaan inay doorashadaas ka qayb qaataan marka waxaan ku leenahay carqalada ka daa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasada in badanaa soo samaysay waa lagu soo dadaalay meelaha la soo gaarsiiyey wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin sidaasoo kale ummadda Soomaalida maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxalad adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig oo daato ayadana sabab ha u noqonin intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya siday u jilcan tahay inaan waxyaa dul istaago tilaabtii shalay dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay sanadkii la soo dhaafay hay-adaha dowladdu maalinta ka dambeysa waa sii wiiqmaayeen laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaaban wanaagsanayn waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan taasna waxa waaye hareer marka sharciga la hareer maray waxaan rabnaa dalkan inuu noqdo dal ku dhisan sharci dal ku dhisan doorasho xor oo xalaala dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo taas ma aha mid laga tanaasuli karo madaxweyne aan looga tanaasuli karin ra-iisul wasaare aan looga tanaasuli karin baarlamaan aan looga tanaasuli karin cid walba isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin marxaladda dowladnimadu waa marxalad soo dhismaysay maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helayeen khibrad dowladnimo oo keenaysa inay ku far adeegaan sharciga marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku far adeegaan sharciga doorashadana la xoojiyo cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisana in laga wada hor yimaado ugu dambayn waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladaha dan ee Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta si nabada xilka isugu wareejiya inuu noqdo gacan ku siiya shacabka Soomaaliyeed sidaas waa mahadsantiin.